wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu qasbay inuu raali gelin ka bixiyo hadalkii uu ku weeraray dhawaan doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliland isagoo sheegay in la isku diraayo isaga iyo dadka reer Soomaaliland hadalkiisana loo turjumay si khaldan hase yeeshay uu raali gelin ka bixinayo waxa uu amaan kala dul dhacay xukuumadda cusub ee tirada la wareegaysa ee ka dhalatay xisbiga wadani isagoo oo duray madaxweynihii hore ee Soomaaliland haatanna weli talada sii haya ee Muuse Biixi Cabdi fiqi ayaa sheegay siyaasiyiinta haatan talada timi inay tahay rag la fahmi karo oo isku soo dhaweyn kara dadka Soomaalida wixii lagu kala taganaana laga wada hadli karo hadaba marar badan ayaa laga taageeray xisbiga wadani magaalada Muqdisho iyadoo uu kulmiyeena si weyn ugu eedeyn jiray inuu la jiro nidaamka Soomaali weyn ee ay Soomaaliland goonida uga goosatay 33 sanadood ka hor haatan isaga ayaa talada la wareegay welina waxa ay xudxudashadu ka socotaa dhinaca Soomaaliya wadani ayaa dhaqdhaqaaqyada ay siyaasiyiinta Muqdisho wadaan inta ugu badan aamus kaga jawaabaya hadaba hadalkan wasiir Fiqi muxuu ka dhigan yahay muxuu si uga jawaabi doonaa xisbiga wadani ee haatan talada Soomaaliland la wareegay warbixinteenana ayaynu ku falanqaynaynaa qodobadaasi أحمد معلم فقيه أو أهو سيرك أريمها دبدة إيه حكومة مدحوين حسن شيخ محمود أيا أفلقادو إيه وير كلاك عيدو وان دورشوين كي داها فرنا إيه أدون كسيدة وين أبوغادي إيه كدا عي سومالي لان إيه عداد سحوغان كراكو المي دادك سومالي دا قود هامب أو أي سيوين براها بلشادة أولا لي عيين تاني نوحا إيكو خاصبت مصرفيقي إنو مركلة إيسا سوتاقو ورباهنته isagoo sheegay inuu raali gelin ka bixinayo hadii ay qaldanaayeen qodobadii uu kaga hadlay doorashooyinka Soomaaliland hase yeeshee waxa uu sheegay in la qalad fahmay ee isagu aanu uga jeedin sidii ay dadku u turjumeen isagoo sheegay colaad gaar ah oo dadka reer Soomaaliland u qaba inay jirin hase yeeshee ay isheeyeen nidaamkii haatan talada lagaga guuleystay kaasina ay isku fahmi waayeen sidii ay isugu soo dhawaan lahayd dadka Soomaalida ah wasiir Fiqi ayaanay raali gelintiisu micno weyn ka sameeyay dadka reer Soomaaliland agtooda markii horena hadalkiisu aanu qiimo weyn ka lahayn maadaama uu go'aankoodu uu yahay inay horumar sameeyaan sidoo kalena ku tallaabsadeen dimuqraadiyad iyo kala dambeyn nabadgelyana ku naaloonayaan 1993kii go'aankii ay Soomaaliland gaadhay ee madaxbanaanideeda kula soo noqotay oo ahaa mid shacabku ay ka dambeeyeen ayaa haatanna sii hana qaadaya iyadoo hadafkooda ay ku hoobanayaan dadka reer Soomaaliland kaasi oo ah inay helaan aqoonsi caalami ah oo ay haatan qarka u saaran yihiin inkastoo cadaadis badani ku dhacay wasiirka kan hadalkiisuna uu ahaa mid jeesjeesa hase yeeshee dadka reer Soomaaliland ayaanay micno weyn agtooda ka sameynaynin raali gelintoodu inkastoo uu xisbiga wadani ku duray hadalkiisa sidoo oo kalena shacabka reer Soomaaliland iyo xukuumadda haatan dhalanaysa uu qorshihiisu ahaa inuu shaki kale dhex geliyo isagoo ammaan kala dul dhacay xukuumadda iminka talada Soomaaliland la wareegtay sidoo oo kalena duray xukuumadda ay kala wareegayso tani ayaa ah tallaabo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo uu shaki ku kala gelinayo dadkii doortay iyo madaxweynaha la doortay haatan waxaana uu muujinayay hadalkiisu inuu iyaga daacad u yahay oo uu yahay nin wanaagsan oo ay isfahmayaan hase yeeshee ujeeddada rasmiga ahi ayaan taa ahayn madaxweynaha ay Soomaaliland dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa waxa uu ku shaqeynayaa hadafka iyo hamiga ay dadka reer Soomaaliland leeyihiin isagoo aan dhinacna uga leexan karin dhabadii ay madaxdii horimaraysay taasi oo ay iska horimanayaan fikirka iyo mabda'a yaalla magaalada Muqdisho heshiiska Itoobiya oo ay si weyn isugu qarnaafeen Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa ah mid sii soconaya haddii uu danta dadka reer Soomaaliland ka dhex arko hogaamiyaha haatan talada la wareegaya isagoo aan dheg shalaq u siinaynin wadamada deriska ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo si weyn uga soo horjeeda heshiiskan in ka badan 400,000 oo qof ayaa mas-uuliyadda dul saaray madaxweynaha haatan la doortay iyadoo mabda'ooda iyo go'aankoodu uu yahay sidii ay Soomaaliland aqoonsi caalami ah u heli lahayd uuna hore ugu sii anba qaadi lahaa siyaasadda qoraysu dhiibka ah ee ku hoobanaysa inay Soomaaliland horumar iyo nabadgelyo ku naalooto hadallada siyaasiyiinta magaalada Muqdisho oo aan miisaan weyn ku dhisnayn
ayaa inta ugu badan ay ku weeraraan siyaasadda iyo go'aansataaga jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxana ay isku dayaan inay shaki kale dhex geliyaan siyaasiyiinta iyo dadka shacabka. Hase yeeshee, balse dadka reer Soomaaliland ayaa si weyn u fahansan ujeeddada iyo qorshayaasha magaalada Muqdisho laga soo xirayo. Soomaaliland iyo xukuumadda haatan talada haysa ee ka arimisa magaalada Muqdisho ayaa si weyn u kala fogaaday iyadoo aan la saadaalinayn inay isku soo dhawaan doonaan xukuumadda haatan talada la wareegaysana. Si kasta ay ahaataba raaligelinta fiqi ayaa ah ciiwa ka biriyay oo aan wax meena ka samaynayn dadka reer Soomaaliland aftooda.